السلام عليكم guys kusoo dhawaada casharadani advantage aan ugu baratay hadaan oo kale in aan soo gudbino cashirkeeni maanta waxa uu hadlaynaa 6 qaabood oo lagu yareyn karo xulusta caloosha ma tahay qaf jecel inuu caloosha oo xulustiisa iska yareeyo ma tahay qaf jecel darees oo aad u jecel yahay oo quruxda badan inuu xirto oo xulusta darteeda uu xiran laayahay ma tahay qaf oo rabo inuu xulustaas iska yareeyo markuu asxaabtiisa la dhax fadhiyo oo dareema inuu kaligiisa meesha ugu xulus weyn yahay hadii aad tahay inta aan soo sheegnay fadlan muuqaalkan ila daawo hadii aad ka mid tahay asxaabteena ku xiran janaalkeena fadlan subscribe noo saar gambaleelkana saaro mawduuca isleeda uu ku anfaca commentiga noo reeb number 2 ka fogow sokorta dabiiciga sokorta dabiiciga waa sokor jirka bini'aadanka metabolism marka lagu sameeyo ku hareyso qaab energy ahaan sokorta dabiiciga waxay dhibtaa qofka jirkiisa markay gasho oo dabiiciyan waxay u dhex fadhiistaa sida liverka ama xubnaha ugu muhiimsan jirka waxay kala dhex fadhiisanay kidneyga kale kidneyga wuxuu qabtaa inuu sameeyo filtration inuu sameeyo wax walba oo jirka bini'aadanka soo dhex galo marka maadaama sokorta dabiiciga sokortan dabiiciga hadaad basatid waxa jirka ku fadhiisanayo nooc loo yaqaan fructose oo jirka ku fadhiisto waxa bilaabanaya inuu bilowdo qofkan inuu xulus fara badan oo jirkiisa soo koro xulustaas ay jirkaaga soo koreysana waxay sabab doontaa inaad adiga dareentid inaad tahay qof oo dadka aad dhaxgali karin si dabiiciyan waxa dareemaysaa cabur oo shakhsiyan aad dareemaysaa xulusta waxyaabaha oo sababaya kale waxa kamid ah inuu jirku ku bato waxyaabaha loo yaqaan glucose sida sokorta loo isticmaalo cabitaanka kale aniga waxa isticmaalaa cabitaan drinking waxa isticmaalaa qayb kamid ah cabitaanada oo dabiiciga ahayn oo sokorta ku badan sida cabitaankan oo bacda ku jira shalaxda dhahay sokorta dabiiciga way sokortan dabiiciga oo cadaanka oo cabitaanada lagu shiitan waxay sababtaa sixinta faraha badan waxa kale oo sababo caanaha kale markii lagu darsado cabitaanka waxay kale oo sababtaa sokortan dabiiciga inuu kugu bato waxa kugu ziyaadayo baalkaas kugu ziyaadayo kirishkaas kugu ziyaadayo calooshaada ziyaadayso waxaana dareemay ixbaada dareemay cabur oo waxa dareemay in aadan ku dhex jiri karin dadka aad asxaabka la tahay iyo dadka aad shaqo wadaag la tahay marka sokortaas dabiiciga iska yaree iska ilaali problemaadkaas ay sababtaa psychological ahaan waxa lagu ogaaday dadka oo caloosha ka weyn sixinta saaran in oo yaani ixbaad ay dareemayaan problem fara badan ay dareemayaan maadaama ay bulshada ku dhex nool yihiin number 2 cun borotiin fara badan borootiinka waxyaabaha oo naga saacida waxa kamid ah building of our body waxyaabaha oo saameynaya waxa kamid ah jirkeena inuu dhiso hadii aad isticmaashid amount protein fara badan sida hadaa isticmaashid digaag oo kale digaaga wuxuu ka saacidaa inuu jirkaaga dhismo wuxuuna ka ilaalinayaa inuu jirkaaga kala sarmaro ileen baahantan loo yaqaan sixinta waxay ziyaadisaa caloosha xagga sare soo ziyaadaya wajigaaga jirkaaga foolxumo noqonaa jirkaaga wuxuu noqonaa an arrangement body laakiin hadaad protein isticmaashid waxa noqonaya qof oo xabadkan uu weyn yahay oo hoosna u siman yahay jirkiisa wuxuu noqonaa jir isla siman hadii jirkaaga oo kala sarmaro waxa dareemaysaa inaad dareemaysid xogaa yar psychological ahaan daraasad la sameeyay inaad dareemaysid xogaa ixbaad yar dareemay cabash yar oo waxa dareemay inaadan qurxooneen laakiin waa dareemi kartaa dadka gym-ka qaado kale oo bira isticmaal waxay aad u cunaan proteinka carbohydrate lama farin energy fara badan u baahan yihiin laakiin waxa la farin isticmaalaan proteinka waa waxa kaliya oo jirkeena qurxinaa wuxuuna naga ilaaliyaa inuu cudurro fara badan nagu dhaco iyo waxa kale oo naga ilaaliyaa inuu caloosheena soo weynaato number 3 cun wax yar oo carbohydrate cunida carbohydrate-ka amount-ga yar wuxuu ka saacidaa inuu bilaabo inuu istaajiyo appetite-kaaga jirka bini'aadanka wuxuu leeyahay qofka haduu consuming a lot of the carbohydrate oo qaadanayo sokor fara badan oo isticmaalayo oo natural food haduu ku isticmaalayo sida bariis fara badan isticmaasho ama baasta fara badan isticmaasho baastada faraha badan iyo bariiska faraha badan waxa ka dhex buuxo waxa loo yaqaan carbohydrate ka dhex buuxo carbohydrate-kaas dabiiciga waxa loo baahan yahay amount yar inaad ka qaadid si jirkaaga uu noqdo mid appetite-ka collapse ku dhaca appetite-ka ka xirmay hadii appetite-kaas ka xirmatan waxa imaanayso cayilka faraha badan ku saarnaa iyo caloosha sixinta soo jeeday inuu ka yaraado consuming fara badan raashin fara badan ma qaadanaysid raashinkaaga yaraanay laakiin iska badinin carbohydrate-ka anaga 24 day everyone Somali 24 day wuxuu isticmaalaa carbohydrate waxda waxa ku raacay canjeero waxa ku qadeynay carbohydrate oo bariis habeenkina waxa laga yaabaa inaad baasta ku cashayso laga yaabaa carbohydrate-kaas tirada badan wuxuu ku keenaa inuu jirkaaga miisaankaaga ziyaadiyo number 4 cun waxyaabaha fiber ku badan yahay sida qamadiga oo kale qamadiga ama waxyaabaha fiber ku badan yahay sida digirta oo kale
waxay muhiim u yihiin inay sameeyaan jirka bini'aadanka collapse waxay istaajinayaan dheefshiidka jirka bini'aadanka oo soo saaraya more product of the carbohydrate waxyaabo fara badan oo jirka wuxuu soo saaraa sokor soo saaraa tamartaas waxay bilaabayaan inuu jirka oo sii ziyaado waxyaabahan fiberka sida qamadiga oo kale wuxuu jirka u fiican yahay dadka sokorta qaba dadka dhiigkarka qaba dadka cudurrada baahiyaha gaarka qaba dhammaantood wuxuu ka saacidaa inuu dheefshiidkooda oo collapse ku imaanin oo sii socdo haddii oo kugu bato waxyaabahan fiberka waxaa adkaanayso inuu saxarada qofkan si degdeg u imaado si dabiici wuxuu u baahnaana inuu caloosha oo socodsiiyo oo u baahdo qarasbax waxyaabahan oo fiberka waxay u fiican yihiin qofka oo jirkiisa culays ku ziyaado kale inuu culayska miisaanka oo ka qayb qaato inuu wasaqda jirka ka saaro aad jirka muhiim ugu yihiin maadooyin fara badan oo kiimikaal ka kooban ilaa jirka bini'aadanka ma laha wax burburin karo waxyaabahan fiberka loo yaqaan beta 1,4 glycosidic bond ma laha jirka bini'aadanka laakiin waxyaabahan oo dabiiciga waxay ka kooban yihiin beta 1,4 glycosidic bond ka kooban yihiin raabitadaas waxay sameynayaan inaysan jirka bini'aadanka aysan burburin karin mar alla markay caloosha ku haraan lama saari karo ilaa lagu saaro wax loo yaqaan lasativa waxaa isticmaalaysaa daawooyin lasativa ama sharoob ama kaniin isticmaalaya kuwaas waxay sameynayaan in excretion ku sameeyaan wixii ka saaraan marka dad badsita waxyaabaha fiberka waxaa ku adkaanaya inuu jirkaaga oo kala saramaro waxaa sahlanaanaya inuu jirkaaga body buildingkaaga isla sinnaado ilaa waxyaabahaas fiberka waxay ka kooban yihiin proteinskaas wuxuu ka saacidaa inuu jirkaaga oo shaqo fiican ka qabto oo jirkaaga ahaado mid qurux badan number 5 sameey exercise regularly samaynta exercise-ka ama rucleynta waxay aad faa'iido u leedahay inuu yareeyo waxyaabahan krishka loo yaqaan ama calooshiisa qofka ku ziyaado kale oo yareena qofka mar alla markuu exercise sameeyo waxa imaanaysa inuu jirkiisa gubto oo wixii sokor ku jirta ama wixii oo dufin ku jirta inuu bilaado inuu gubto dhidid ahaan uu imaana jirkiisa wuxuu bilaabaa inuu wasaqda ka yaraato maadaama exercise-ka uu fiican yahay wasaqda inay ka yaraato samee exercise dadka ugu badan aan exercise ka sameeynin oo xafiisyada ka shaqeeya oo mukayfada ku dhex jiraan waa dadka ugu nugul inuu problemkan ku dhaco inuu caloosha ka soo weynaado oo baalkaas ka soo baxo jirkooduna waa kala saramara si qurux badanna magaalada uma mari karaan dhar libis qurux badanna ma xiran karaan marka exercise sameeyso time management every day early morning isku day 2 hours in exercise sameeysid exercise uma baahna garoon inaa heshid uma baahna bere inaa heshid uma baahna exercise wuxuu u baahan yahay qolka aad degan tahay sariirta jiifka aad degan tahay inaad ku rucleysid oo aad sameeysid 100 xabo oo rucleyn 100 xabo rucleyn aad every day sameeysid waxa adkaanaya jirkaaga inuu ziyaado miisaanka ama kala bata adkaanaya mar walba ku fikir inaad miisaankaaga la socotid markaad exercise sameynaysid exercise wuxuu ka saacidaa miisaankaaga la socoshadiisa haddii oo miisaankaaga ziyaado waxa u baahnaanaya waxa dareemaysaa inaad u baahan tahay exercise sameeyne miisaankaagana wuxuu noqonayaa mid dabiici ah laakiin haddaad exercise sameynin miisaankaagana aad la soconin waxa imaanaysa inuu jirkaaga kala sara maro xataa fil mustaqbaliyan relationship-ka uma fiicno waayo qofka waxa bilaabatay baryahan selective of the marriage qofka gabadha wax xulanayso ama ninka wax xulanaa inuu xusho qof jirkiisa sameeya qof jirkiisa kala sara mara relationship lama sameeyo badanaa lama jeclo magaaladana waa la socod number 6 dooro cunooyinka aan soo sheegnay number 6 waa talo guud waxaad isku daydaa inaad isticmaashid cunooyinka aan ka soo sheekeynay sida borotiinka kale aan ka soo sheekeynay inaad u isticmaashid haddii aad cunooyinka aan ka soo sheekay aadan isticmaal waxa bilaabanayso jirkaaga inuu kala sara maro isku day mar walba inaad la socotid miisaankaaga saan ka soo sheegnay inaad la socotid dhirirkaaga miisaanka iyo dhirirka waa waxyaabo isku xiriir balance ah qofka culayska laga rabo waxa lagu ogaadaa dhirirkaaga height-kaaga xabire height-kaaga markooya 1.85 markooya waxa laga rabaa dhirirkaaga 1.5 markooya waxa laga rabaa inuu culayskaaga noqdo 85 inuu noqdo 85 kiilo inuu noqdo haddii 1.85 oo length aad tahay dhirir ahaan aad tahay waxa laga rabaa culayskaaga inuu noqdo 85 culayskaaga dhirirkaaga misla egyihiin hadda jakim isku day haddii culayskaaga dhirirkaaga oo san isla ekeen waxa tahay qof oo waxyaabo fara badan ku ziyaasanaysa oo sakor fara badan jirkiisa ku jirto isku day please sakortaas inaad iska dhintid waxa sameey kartaa exercise-kaas waa dooro kartaa exercise-ka wuxuu kale ka saacidaa inuu sameeyo waste product of your body jirkaaga wasaqda ka saaraan wasaqda jirkaaga ka nadiifina isla markii aad rucleyn sameeysid every early morning haddaad isticmaasho 1 liter of water 1 liter oo biyo daacabtid biyaas aad isticmaasho biyaas waxay bilaabayaan in wixii hal aad isticmaasho aan cuntay oo wasaqda dhan la soo nadiifiyo waxa la soo keenay stomach exercise inta sameynaysa rucleynaysa waxa bilaabanaysa inaad u baahan tahay inaad suuli gashid musqul u baahnaanay haddaad musqul gashidna wasaqda waa ka soo baxay exercise ka faa'iidadaas uu leeyahay waxaan ka codsanaynaa
هذا جنال كأنك عصب تاعي فضلا سبسكرايب نصار موضوع الله موضوع إسلام هاي وعشرة أدفانتج إنك وصل قد بينه إنه وصل قد بينها وأنا ما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلانتين و exercise ناس